ayadoo wali ay socdaan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadda wabiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa haatan ay shirkadda Beeco ku wareejisay gudiga fatahaadaha ee ay dawladda magacowday $40,000 oo ka mid ah deeqaha la doonayo in lagu samato bixiyo shacabka ku dhibaataysan Hiiraan علي محمد كاري و أحمد حاهول فلينتا شركة باكو أي سي رسمي على عقتان أقور جيشيق بشير أحمد سلاد و أهقدوميها مجمع علماء الصوماليات كان مدى حبنها قدقة فتهذا قرن كا يا وحان نسوه نمد باشان سيدات كاركي سامبا إن أنو ديق أنو أقو تلقلني داتكي كل باتو بي فتهذا أنو شركة دا korontada ee beeco ay ku deeqayso inaan ku wareejino gudiga masiibooyinka fatahaadaha ee isugu jira culimada iyo isugu jira ganacsatada saajlaajligeed shirkadda beeco waxay ku deeqaysaa lacag deeqa oo ay ugu talagashay kuna wareejin doonto culimada taasoo aan ahayn midii koowaad iyo tii labaad oo aad ogtihiin shirkadda Beeco inay ka qayb qaadato masiibo kasta oo timaada oo ka dhacda dalka. Salaajligeed waa waxyaabo mas'uuliyadaha aanu dalka ka hayno, social responsibility-ga aynu u leeyihiin ummadeennu ayaanu qayb ka qaadanaynaa, Ilaahayna ugu dhowaanaynaa, maadaama ay tahay wax masiiba oo ummadeennu ku dhacday oo aanu ka danqanayno. Salaajligeed waxaan ku wareejin doonaa gudiga waxaan ku wareejin doonaa jeeg ku qoran tahay lacagta aan wareejinayno oo ah $40,000. Jeeg ay ku qoran tahay $40,000 ayaan ku wareejin doonaa. Waa deeqdii shirkadda Beeco ee ay ku wareejinaysay gudiga fatahaadaha ee culimada iyo ganacsatada. Tabarucaad qiimo badan ee nagu wareejinayeen shirkadda Beeco ka qayb qaadanaysa masiibada fatahaadaha. Marka annagoo ah gudiga gurmadka fatahaadaha oo culimada iyo ganacsatada, waxaan ka cadeynaynaa meeshaan in shirkadda Beeco aan kala wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag tabarucaad ah oo ah $40,000. Taasaan cadeynaynaa. intaas kadibna waxaa leenaa Ilaah subxaanahu watacaala sadaqadaas qiimaha badan Allah idinka aqbalo, dembigiina Allah ku dhaafo subxaanahu watacaala, iyo dembi waalidkiinba, sadaqadii loo baxsado maalinta qiyaama iyo qabriga Allah ka dhigo subxaanahu watacaala, barakadeedana adduunka Allah idin tuso iyo aakhiraba, ganacsigiina Allah barakeeyo. Inta la baxday oo shirkad oo dhan ah hadday yihiin maamulkeeda iyo dhammaan shirkadda iyo saamilaydaba الله بارك يا لنا هجرع سجينا إيوه دونكني آخر ذينا عبد الرحمن قلمبي وآه قدومي كحيان كروكت جرع سجى سوماليات حبينا كآه قد جا جرمة كفة هذاها أي دنك سكوب بقادي شركة دبيكو قرب استاجع حلو البكوتا جر تشعب كسوماليات حلا لنا يصير شو قد عيد على الله وأقبله مدة كمان وحلا لنا هاي أيه كان وحلا لنا هذا دوم مع سنتين مدة وحلا لنا هاي عدو الباوي هاي كقبان كرتوه كقبته annaguna maxuu ahaa ganacsata ahaan iyo culimo ahaan waxaan isku abaabulnay inaan arrintaas isku xirayaal ka noqono. Guddigeennan hadda maxuu ahaa meel fadhiyaana laka soo diray, waxaanu soo aadnay shirkadda Beeco, aan ugu nimid xafiiskeeda. Wixii aan ugu nimidna waa ka helnay waxay ahayd maxaa deeqdaas ay ugu deeqeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ammaanada ay noogu aamineen annaguna inaanu ammaanadaas u gudanno oo ammaano maaragtay wanaagsan ay noqoto, dadka ku habboonaana ay gaarto. Safiya Ismaan, Cabdulle, Shabeelle TV.